مشاريع سمسنا سنجوهر قشي أو نفقيسنا ما شاء الله لبين تادي سبيب كذي عان هذا وضطه لكن أذكر له درين مثل الصعد وناقص ولا عليه شرفت بدن إصرار عشان نجوهر قشي وأصوب بينه كفايدة سوى عام صباح ظهر أنت قراءة صوبين أنت الوصي باشالة إن شاء الله وكان ولا عليه صور عام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له قال وشرفت بدل نبض كسوك عنا إذا كان إنا نود كسوك عذينا رجينا إن شاء الله ميول باجوتين نودي عافمات في الجوجة ماشي صباح مركب السوق حد إله إدمه قراع الكهر وحن كرياه رأينا عندنا شهر قريب مشالي ذا سان كرياه هذين مركان سيحنا يعني بيوكو إذا مرتو ما أنيجا مركوا كاستا وبورج عادي جاها وقمدي جا مركو ما تومي هبينك مركان سيحنا بيها سان كوديجا هذا واك ديار إيه ما شاء الله وسوق عنا الحمد لله بيها سئي كركرايو مركب بيها سئي كركرايو أنشوكو سينايا ما شاء الله مركوا خاصة وصبير لين كدرايا ساس أخرس واحدة هراء مركب بالله إلا دماغ سينوغو صباحه إسلا داوشة وعن ولا ليه قالي وشرفت بدل وصباحه هراء يعني وحي أنصوبيو انت قراعة عروض تصيرين إيه مع الآبوهات انت سينو قراعة عادية كان مركو هراء دياريا just has to almost was 6 in the morning هدو إله إدمو مركو ساقو هذا إيسي نوغو صباحه iska tumitaanka ma fiicno dharar oo noqonaya sikal aan kulay ma jecel ma sha Allah laakiin hadaa jeceshahay inuu doo qaado ma sha Allah laakiin aan saanaan yeela habeenkii biyo ku dhigaya alxamdulillah rabbil alamin subaxda iyadoo diyaar ah aan ku soo markaas waxay noqonaysaa kaal iska arag isla socod wanaagsan inta aan ka dhameynayo إنسان كسر دياري إن شاء الله هكذا سمار كثير ما شاء الله تبارك الله مركو عصبكم مدرى عصبات وحنقول لجاي مكان قمدي جاي وح كاربته أو تمتار مجرته هذا هبين كده تكفى إذا سوى عنه رالي شرفت بدر هكذا markii waxaan ku dardar lahayn ee sida u suubsada aniga nool bas u suubsada ma sha Allah tabaaraka Allah si waxa runtiisu u nafaqaysta isla socod wanaagsan marka asbad way qabtay ma sha Allah tabaaraka Allah marka walaalahay sharafta badan wixii aan ku diyaarsan lahayn qalabkiya inta noo saaran insha Allah inta waxa way labeen ruuxi garna waa caanaha lo'da markii la karkariyo labeentooda waaye intan waxa igu jiro sabiibka markuu kaliyahay sabiibka midka bajiqa awaan oo waxyaalaha markaas la cunayo loogu talagalay in lagu darsado macmacaanka ah intana caanihi waaye intana mishaalidii oo soo diyaariya iyadana diyaar ku ah ma sha Allah tabaaraka Allah marka hadda waan isku dardaraya yani waan soo diyaariyay kariskii bilowga waa arkayseen waa idin sheegay suma ma sha Allah tabaaraka Allah asxaabteeda sharafta leh marka waa kaas hadda waan isku darsanayna labeenta just cream camal waaye ma sha Allah tabaaraka Allah هكذا لبنتي كل أنا أساسا صوبصدا كاس عاني واي مركز أساسا سكركم ما درسنا يعني صباح ظهر سكرت ما في عصامة ما شاء الله تبارك الله مركز صانا كوجي نول بدني عيسو كورونا يا ولا له شرفت له isla socod wanaagsan
hawsh saasay noogu soo dhammaatay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino salaatullahi calayhi wasalam. mac salaama walaalahayga sharafta badan iyo calabeyntii caanaha waa ogtihiin samahan maasha allah dhinaca lafaha iyo dhalaalkii adduunka ay kaa dhisaysaa. marka waa kaas walaalahayga sharafta badan khayr badan idin rajeynaya mac salaama.